kusoo dhawaada cashirkii afartanaad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida online looga raadsado websaydada cunto kariska iyo cuntada sida loo kariyo iyo waxa cuntada la kariyo ay ka samaysan tahay. Haddaad rabto dhadhan cusub inaad ogaato, waxaa jira runtii websaydyo aad iyo aad u fiican ee sida guryaha wax loogu kariyo. Internetku waa meel aad iyo aad u fiican ay ka buuxaan websaydyo badan oo ku baraya sida gurigaaga cunto macaan loogu karsado. Haddaad isticmaasho Google oo aad ku qorto waxyaabaad u baahan tahay inaad ogaato waxay ka kooban yihiin recipes, waa waxa ay ka kooban tahay cuntadu, websaydka tagay markaas wuxuu kuu sheegaa inta ay ka kooban tahay cuntadaani. Marka websaydyo badan ayaa jira runtii oo aad tagi karto si aad u hesho cunto dhadhankeeda aad iyo aad u macaan yahay. Website waxaa jira la dhaho allrecipes.com. Websaydkan wuxuu kuu sheegaa cunto walba waxay ka kooban tahay iyo sida loo sameeyo asagoo si fiican kuu daadihinaya waxa ay ka kooban tahay cuntadu iyo xirfadda wax loo kariyo. allrecipes.com waa website aad iyo aad u qiimo badan, websaydyo badan oo asaga lamid ayaa jira. Website kale waxaa jira la yiraahdo Epicurious, waa website lamida allrecipes, wuxuu kuu sheegaa cunto walba sida loo kariyo iyo asagoo ku daadihinaya qaabkaad wax u kari lahayd. Marka hal mid oo kamid aan isla fiirino, haddii hadda aan tagno kale allrecipes.com, waxaan furaynaa sidii caadiga ahayd Google Chrome allrecipes. Haddaan dhahno allrecipes, haddaad rabto mid UK ha jira, haddaad rabto mid America ha jira, marka allrecipes aan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay allrecipes ayuu nageeyey, waxaan leenahay continue. Marka allrecipes.com ayaa hadda joognaa. Marka waxaan leenahay waxaad noo heshaa sida loo kariyo cuntadan oo kale. Haddaad ka heshay soup, stow and chili, sida loo kariyo haddaan rabno inaan ogaano, waa ku dhufanaynaa sida loo kariyo maraqa. Cuntada hadda aan ku dhufanay waxay ka samaysan tahay ingredientsigeeda waa kana, waxaa lagu yiri waxay ka samaysan tahay hal dooro maraq, waxay kale ka samaysan tahay waxaa la jarjaraa la yiri laba basal, waxaa lagu daraa la yiri caleemo iyo waxyaabo kaloo la jarjaray ilaahay amarkiis, waxaa kaloo lagu daraa la yiri karooto oo yaryar, waxaa kaloo lagu daraa la yiri cusbo iyo filfil ilaahay amarkiis, waxaa kaloo lagu daraa la yiri shan ukun. Marka waa ka daawan kartaa, oo markaa kadib ayaad waxaad samayn kartaa in aad markaas cuntada sidaan loo kariyey inaad adiguna isku daydo inaad u karido bal. Marka websaydyadan aad bay kuu anfacayaan haddaad tahay qof xiiseeya cunto cusub inaad karsato. Marka internetku waa meel baahida qofka bini'aadamka buuxi kara. Dadkuna waxay ka yiraahdeen waa kana falanqayntii, qof walbana magaciisa ku qoran qofka soo kariyey iyo picturekiisa. Marka haddii xirfad aad leedahay dadka bar, haddaad doonayso adigu inaad baratana recipes tag. Waxaa laala waxaad u baahan tahay markaas ka raadi, waxaad leedahay sidee loo kariyaa marka baasto. Haddaad u baahan tahay baasto inaad karido, way kuu sheegayaan sida baastada loo kariyo. Waatana baastadan sida loo kariyey ayaa lagu baraa. Waxaa la yiri waa cream cajun chicken pasta. Cream cajun chicken pasta waxay ka kooban tahay, meeshaana ku qoran tahay ingredients waa waxay ka kooban tahay. Marka waxay ka kooban tahay una akhrinee, waad isku dardarsee, waa aad tijaabee. Marka sidaasaa cunto karis looga raadsadaa internetka.